السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد ولا لينا قيمي بدنو جنال كينا زاك ملتميديا مانتا عشر كينا حوكو سابسين يهي عشر ان هوري ان اوغو بلان قادي اسحابتا كاسو نكو سابسان عد هقا جنتا حقيقة مركان يرشرحي سيدا ان عد كيغا ان اوهبيو وحن موخال كاس قدهيسا ان كو ان ان سو قد بين دونو الدوستي عشر كو سابسان رونتي سافتوير كاسا الدوستي و سافتوير بلاش ان حقيقة ان بيال فربضان ما غارايو سيدا يا ادوبي اديشن كا اوكالا ما اهان و سافتوير اد يا تفضد خوف البن كمبيوتر كيسا مركاسي كو انستول غرين كارو وح عليس اهان ان اوكينينين ان حقيقة مركان باراي سافتوير كاني معلومات كيسا وحياب فربضان ايا ايقاقا سو يربحي وحنو ليه ان لوغو شوان كارو بلوغ انسيو ان كا موضوع حاسن ان شاء الله مركلا ايان كهد لدونا بس موخال كان وحن دونيا انان كلوه داقو سيدا اوغو فوضود اوغو نوو ناكسن اد اوت كاغا ادوغو هبين كرتو الدوستي رون اهان تينو سوفتوير كاسي وا سوفتوير بلاشا وا هالكا سيدا ادوب اديشن كا و لعقيا هاي هالكا الدوستي نو ياي فري وا سوفتوير اديقا وحن استعمالا يي سند كمركا اي هاي لابدكون ايو تبان اي تدبادا سيديت اي تبان كا وان اديك سنعي لكن سجال اي تبان كا سيدا لو سوغو دقالي وحن اديك سنعي سوفتوير كا ادوبي اديشن كا ان انكستو ان cilada qaarkood aanan ugu tagin laakiin waxaan jeclahay marba mar ka sii dambeeso inaan qaybta sii sare aan u sii yara socdo waayo way badan yihiin barnaamijyooyinka lagu habeeyo codka haddirtan waxaan aad iyo aad u fahmay waxay tahay software-ka Adobe Audition hore waan u adeegsan jiray Audacity marka waxaan doonayaa muuqaalkani kooban inaan kula wadaago sida aad codkaaga aad ugu editing gareyn karto ama aad ugu habeyn karto Audacity adigoo maraayo steps aad iyo aad u fudud marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta hadirtan waxaan u soo gudubnay dhanka iyo computerka ugu horeen software-ka Audacity noogu ma jiro computerka waxaan kala soo degaynaa dhanka iyo internetka marka ugu horeysa iska yara hubi inuu computerka internetka ku yara xiran yahay kadibna waxaan soo furaneena anaga hadirtan Google Chrome-ka aan adeegsanayna kadib qaybta sare ayaad waxaad ku qoraneysa Audacity kadib marka waxaan leenahay enter markaan enter dhaano ugu horeen marka labadani page ayuu noo soo bandhigaya adiga kaliya midkan ayaad ka dooranaysaa dowlad waayo hadii kan aad ka doorato si toos ah kan ayuu kuugu soo ridi doonaa marka sidaas darteed marka kan ayaa waxa leenahay dowlad markaan sidaan dowlad aan dhaano kadibna page kan inta ayuu noo soo gudbinaya oo audacity.org kadib marka waxaan ka sii dooranaynaa dowlad audacity form windows kadib markaan intaan sidaan aan ugu xulno ugu horeyn marka meeshaan ayuu noo soo bandhigaya kadib marka waxaan ka xulanaynaa maadaama anaga hadartaan aan Windows adeegsanayno kaliya Windows type ka aad adeegsanayso ayaad meeshaan kaga dooranaysaa waxaan adeegsadaa Windows 64 bit operation system ka ugu jiro waa 64 marka kani ayaan ka dooranaynaa markaan aan kani aan ka doorano hadartaan sa u jeedo software ka .ex kiisa ayaa kaliya la soo download gareynaya hadii midkan aan doorto waxa lagaaga soo bixinaya asagoo zip ayaa liisinaya folder-ka marka anaga zip marabno waayo asaga software-ka tooskiisa ayaan rabnaa hadii adiga zip aad u baahan tahay kan hoose ayaa dooranaysaa kadib file-ka sidaan fudud ayuu ku soo degayaa marka meesha sidaad ugu jeedo waa 33.475 MB waa file aad iyo aad u qadiyar markii loo barbardhigo software-ka Adobe Audition-ka haddirtan sidaad ugu jeedaan software-ka uu noo soo yara dejiyay complete ayuu leeyahay kadib marka waxaan leenahay open maadaama hadartaan dhanka iyo computerka qayb ka mid ah uu geliyay marka ugu hore marka anaga open ay iska yara leenahay kadibna waxaan ka sii dooranaynaa okay luqadda aad doonto markaasi waad dooran kartaa haddii aad carabi aad doonto haddii aad luqad english aad doonto ba marka intaasi kadib marka waxaan leenahay software-ka ayaan ku install gareynaynaa waxaan leenahay next kadibna next haddii aad doonayso inuu shortcut ahaan desktop-ka kuugu yar dhigo qaybtan inta fikta saaro asaga ayaa si automatically ahaan kuugu yar saarayo kadib marka waxaan leenahay next install marka hadda software-ka sidaad ugu jeedo wuxuu bilaabayaa in uu computer-ka uu ku yar shubo kadib marka waxaan leenahay markuu option-kaasi noo dhameeyo next kadibna waxaan ka sii dooranaynaa line-kaasi adiga hadaan doonaynin inuu kuugu soo yar kiciyo fikta ka qaado aniga marka deertaan waxaan doonayaa inuu noogu soo yar kiciyo kadib waxaan leenahay finish marka hadda software-ka wuxuu sameynayaa in uu soo yara kaco ayuu isku yaraadayaa waa kana software-ka sida u jeedo hadertan uu soo yara kacay browser-kaani aan ka soo baxo kadib marka meeshaan sidoo ku soo bandhigayo kadib meeshaan waxaan iska leenahay okay kadibna qaybtan waxa ka doortaa don't show this again at the start up waa mar walba haddii aadan kan fikta saarin mar walba software-kaana soo kicinayso waad ka dhex arkeysaa
marka ugu hore marka meeshan sidaad ugu jeedo software-ka interface-kiisa waa sidaan hadertan ku muuqato. Marka ugu hore marka waxa iska fiirisa codka waxa laga yaabaa inaad mobile ku soo duwato taasi dib malahan. Kaliya mobile-kaaga ayaad jeegi waxaad soo gelinaysaa iyo computer-ka. Computer-ka markaad keensato kadib waxa iska leedahay file kadibna open. File-kii oo ku duubnaa ayaa inta sidaasi ku soo gelinaysaa. Laakiin haddaad aad adeegsanayso mikrofoonada sida USB-yada ama booyaha aad adeegsanayso, ugu hore meeshan waad iska fiirisaa mikrofoonka aad isticmaalayso. Ani markaan sidaad u jeedo mikrofoonka ii dooran waa Blue Yeti mikrofoon. Blue Yeti-ga waan iska fiiriyaa in USB-ga ama codka aan ku duwaayo waa inaan iska fiiriyaa USB-gayga inuu setup uu ku yahay. Kadib hadertan cod yar ayaan yara duweynaa. Kaliya marka codka sidaad ugu duubto barnaamijkan waxay kaaga baahan tahay kaliya inaad recording button-kaasi guduudan aad click ku siiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channel-kiina Zack Multimedia waan idin wada salaamay meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan. Kadib marka pause aan ka dhahno, marka maadaama qaybtan hore ee codka uga yara galay, kaliya codkani qaybta hore waan ka delete gareynayaa. Marka barnaamijkan wuxuu ku fiican yahay xaqiiqatan noise reduction-ka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Iyo sidoo kale qaybtan kama rabo codka, kaliya qaybta aad qaladka aad ka sameysay, kaliya sidaan ayaad u halaad garaynaysaa, kadibna backspace ama del ayaad leedahay. Marka mar walba aad duwayso barnaamijkan aad wax ku duwayso, waa inaad iska fiirisaa in qayb yar inaad ka soo tagto qayb sidaas space ah aadan hadlin, kadibna hadalkaaga meeshan aad ka yara bilaawdo. Waayo sababtay tahay qaybtan noise reduction-ka ayaa inta badan laga sameeyaa, waayo noise-ka ayuu la qabsanayaa, kadibna si loogu saaro aad iyo aad ayay u fududaanaysaa. Codkeena hadeertan bal dhageyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channel-kiina Zack Multimedia waan idin wada salaamay meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan. Marka hadeertan sidaad u jeedo codka waxaa soo yargalay noise yar, codkana leveladiisa zaa'id uma kacsana, marka waan qurxin doonaa. Ugu hore marka codka noise-ka ayaan ka bixin doonaa. Marka ugu horeyso qayb ka mid ah ayaan sidaan highlight leeyahay, kadibna waxaan sii leeyahay effect-i, kadibna meeshan waxaan ka raadinayaa noise reduction. Marka noise reduction-ka meeshan kaaga soo bixi doono waa midka anaga aan rabno. Kadib marka waxaan leenaa noise reduction, preset-kani oo automatic aan ku siinay waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Haddii noise reduction-ka aadan rabin 12-kan waad ka yareyn kartaa, laakiin hadda codka ayaa noise-ka laga soo yara helaya, waxaan leenahay get noise reduction. Markaan get noise reduction aan dhahno, kadibna codka oo dhan ayaan select saaranaynaa, ama adiga double click inta ku sii ama control A dheh. Kadib marka waxaan sii yara tagaynaa qaybta effect-i, kadibna waxaan ka sii dooranaynaa noise reduction-ka. Noise reduction-ka waa la soo yara helay. Marka tiradaani 12-ka waxaad doonto ayaad ka dhigan kartaa, haddaad rabto 5-3 ayaad waa ka dhigan kartaa. Aniga hadda marka waxaan ka yara dhigaynaa adiga tusaale 8 oo kale ayaan ka dhiganaynaa, maadaama noise fara badan uusan igu jirin. Marka noise-ka tiradaani aad ka dhimayso waad dhageysan kartaa codkaaga siduu markaasi naqanayo. Kaliya waxaad leedahay preview. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channel-kiina Zack Multimedia waan idin wada salaamay. Sidaad ugu jeedo marka barnaamijkan markii free waa lagu dhahay xoogaa yar, markii preview aan dhahno xoogaa yar wuu soo yara daahayaa, laakiin intiisa kale aad iyo aad ayuu macquul u yahay. Kadib marka waxaan iska leenahay okay. Marka hadda okay aan dhahno, hadeertan codkeena waxaan ka saarnay noise reduction-ka, laakiin codkeena sidaad ugu jeedo leveladiisa saaran ma ahan, waa levela gaagaabsan waay. Marka codka ayaa waxaan ku dareynaa effect lagu magacaabo compress. Compress-kan wuxuu noo sameynayaa in levelada uu intuu awoodi karo in uu isku yara simo ayuu isku yara dayayaa, levelka hoose inuu sare u qaado, levelka sareena in uu xad macquul ah oo u sameeyo. Adiga marka laba jeer ayaan click siinaynaa si uu selection codka noogu sameeyo, kadibna waxaan leenahay effect-i, kadibna waxaan ka sii dooranaynaa compressor. Marka sida ugu jeedo xaqiiqatan markiisa caadiga ah sidaan waay. Marka adiga mar alaale haddii effect-igan la saaray uu kula xumaado kaliya preview dheh, codkaaga dhageyso effect-iga la saarayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channel-kiina. Marka hadeertan sidaad ugu jeedo xoogaa yar noise ayaa soo yara galay. Xoogaa yar waa increase yar ayaan ku sameynaa adiga noise floor-kan, ayaa minus konton ka dhigaynaa. Compressor-kan haddaad rabto waa ziyaadin kartaa, haddaad rabtana adiga ilaa iyo 30 threshold-ka lama dhaafiyo, waayo codka wuu yar xumaanayaa. Kadibna waxaan leenahay okay.
marka hadeertan sida aad ugu jeedo codka dhamaan wuxuu sameynaya kan leveladiisa sara ayuu u qaadaya effectiga labaad hadeertan aan ku dari doono waa effecti lagu magacaabo EQ EQ marka wuxuu noo sameynaya in codkeena uu bass iyo treble uu ku daro marka bass kana inta badan lagu ma badiyo waa mid macquul ah ala ayaa laga yara dhigaa marka hadeertan waxa leenaa effecti kadibna waxaan ka sii dooranaynaa adiga waxa laga yaabaa haddaad noocii hore aad adeegsanayso in kaliya uu ku dhaho equalization Equalization kaasi kan waa isku yar mid kaliya update ayaa lagu yara sameeyay marka kan ayaan dooranayna filter curve equalization marka sidaan aad ugu yara dhufato ugu hore marka graph-ka sidaan markuu ku soo baxo waxa leedahay waxaan maxaa waaye haddeerta marka sidaan ay tahay kaliya qaybtii hore inta ayuu wuxuu ka lahay laakiin haddeerta waxaa ka dooranaysaa manage marka manage aadaado kadib waxaa leedahay factor preset waxyaabo diyaarsan ayaa jiro kuu diyaarsan ayaa qayb yar ka isticmaalaynaa kaliya marka hadeertan waxaan ka dooranaynaa waa preset iska yar diyaarsan kaliya marka waxaan ka dooranaynaa bass boosted ayaan ka dooranaynaa marka sidaad ugu jeedo kan xoogaa yar ha ku badanin marka xoogaa yar ayaad soo yar dhimaysaa adiga graph-ka 9 ayuu joogaa waxaad keenaysaa 6 oo kale xoogaa yar soo yar wad leenkiisana ka yar bixin kadib marka aad dhageyso codka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب ولي حوغا هير بيسك أيا كو يربادن لو باسكو أي كان خيبتان مركز سيدا سياد أوغو سو يربحدو كليا هادرتان وحكا لما سمينين وحالين هاي أوكي هادرتان سيدا دوغو جيدو عدكا خيبتا سار أيو وحير كو يردريا إن مركز هادرتان سيدا دوغو جيدو عدكا ليفل ميشن أو كيغا إيجيا أو عيمان مجرتو مركو حاسكو يردينا لين ير عيمان إنان أسمينو واي هادرتان دان بليدانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا كحرن جنال كنا زاك مرك سيداد وجيد وحو قراعة إلا 0.1 أنا غا مرك وحاربنا مينس 6 دي بي أما مينس 3 دي بي لابدا سيميت إنا نجينو مرك لابجر أيان كليك كليك سينينا ودورانينا إفكت أيان لينا كدبنا ويشان وحانك دورانينا أمبليفاي مرك أمبليفاي غا مرك أنك دورانو سيدا أوتوماتيك لأهان أدو جيدو سيدان أيو كسينيا مرك ميشان أيو حانجلينينا أدقا مينس 6 أو كالنوغلي kadib waxaa leenahay okay xogaa codku wuu soo yara gaabiye sidaad u jeedo hadii codka sidaan gaabiskan aad u rabin kaliya waxaad adeegsataa minus 3 dB amplifier aad leedahay kadib meeshan waxaa leedahay minus 3 dB kadibna waxaa leedahay okay marka codka xogaa yar aan sidaas u badneen ayuu soo bandhigaa laakiin mar walba wuxuu ka ekeenaya minus 6 kani minus 3 dB ayaa meeshan ku yara qarsan codka inta badan meeshaas ma geyn doono السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا كحرن جنال كنا زاك ملتميريا وان مركز سيدا دوغو جيدا عدين توا مداني هاد عودك سيدا اون جيدا دمان انتا ايا لوغو علناي كور لكن انتا انا نحددين وحو عودك جينا اي الى منس 0.1 كا ايو جينا اي مركز هاد ارتا مركز عودك سيدا اي تهي خلاداتك مركز سيدا دوغو ساري كرتوا كوشيغي كلي ميشان ير ايا خلاد كو ير اركتي خيبتا خلاد كا ايا دورانيسا كدبني دليد ايا ليدا سلاكتن مركز aniga qaybta aamusnaantaanka dhan waa iska delete gareynaynaa waa dooranaynaa delete marka intaas aad sameeyso sidee ayaa marka faylka sida ugu wanaagsan aad ugu save gareyn kartaa waxaan kula talin lahaa waxay tahay in codkaaga aadan ku save gareynin mp3 waxaad ku save gareysaa wave waay wave ka iyo mp3 farqi ayaa u dhaxeeyo wave ka ayaa capacity-giisa weyn mp far badan ayuu kaaga dhigaa laakiin halka mp3 ga uu sameeyay codka compress far badan cadaadis far badan ayuu saarayaa marka kaliya waxaad leedahay file kadibna waxaad ka sii dooranaysaa export importigan waxa waa codku diyaarsanaa hore inaad soo geliso aad audio aad ka doorato laakiin anaga hadduu xarabnaa codkeena inaad save gareysano kaliya export aad leedahay kadibna waxaad ka sii dooranaysaa export as wave marka wave kaas aad doorato desktopkaaga ayuu meel kaaga dhigi doonaa anaga hadeertan desktopka ayaan meel un ka dooranaynaa kadibna codka magacan rabno ayaan u baxsanaynaa tusaale Zack Sondi marka dhano kadib waxa leenahay save hadeerta marka sidaad ugu jeedo option kan yar ayuu isoo bandhigaya waxa iska leeyahay okay sidaan sahlan ayaa codkaaga si fudud ugu dhigtan gareen kartaa audacity hadii aad ka faa'iido video gan fadlan like garee lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ugu yara faa'iideystaan hadii aad nagu yara cusub tahay nagu soo biir adigoo taabanaya calaamada subscribe ka kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walba aan soo gelino waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan inta badan channel-kan waxaan uga hadlaa arimaha multimedia-ha sidoo kale dhawaantani waxaan doonayaa product review aad iyo aad u wanaagsan inaan soo gudbiyo marka intan ayaan ku soo gabagabeynaa muuqaalkeena maanta
وحين الله يا سيدا سيونا وتقليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإنو مو خلق لي قول باي.